ciidan iyo cagaf wada socda oo dad shacab ku laayay degmada Hiliwa. Waxaan kula wadaagayaa tirada dhimashada dadka shacabka ee ciidamada dawladdu ay dileen kuwaas oo ka amar qaata Xasan Sheikh, qasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo kordhay iyo gudoomiye Shuute oo ay u dacwoodeen. haday tahay markii ugu horeysay soo booqatay like muuqaalka sidoo kale subscribe channelka si wararkan ay ku soo gaaraan. Waxa sii kordhaya tirada dadka shacabka ee ciidamada dawladdu ay ku laayeen degmada Hiliwa ee magaalada Muqdisho. xogaha la helayo ayaan waxa ay sheegayaan in xiisadan ay ka dhalatay markii ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya u socday dhul boob iyo cagaftoodaba ay dul tageen dad shacab ah oo ku dhaqnaa Buula Maxay iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Hiliwa ee gobolka Banaadir. tirada dhimashada ayaa haatan waxa ay gaartay ilaa iyo 3 qofood halka dhaawacuna uu kor u sii dhaafayo ku dhawaad 10 ruux. waxaana la soo sheegayaa inay sii kordhayaan marka la eego qasaaraha ka dhashay weerarka ay ciidamada dawladdu ku qaadeen xaafado dad shacab ay deganayeen oo ku yaala degmada Hiliwa. sidoo kalena waxa warar kale oo la helay ay sheegeen in qof kale uu hore u geeriyooday taas oo tirada dhimashada ka dhigaysa 4 ruux. wararkii ugu dambeeyay ee baraha bulshada la isla dhaxmarayo ayaa waxa ay sheegayaan ama ay muujinayaan iyadoo oo dadka shacabka ay gacmaha ku wadaan dhaawacyada sidoo kale dhimashadu ay markaasi dadka shacabka ay halkaasi warnaayeen kadib markii rasaas nool ay u adeegsadeen ciidamo la sheegay inay u socdeen inay dadka shacabka barakiciyaan. hase ahaatee dadka shacabka gaar ahaan dhalinyaradu ay kala hortageen tuuryo iyaga oo markaasi diidanaa damaca guracan ee ciidamadaasi. hase ahaatee taasi waxay keentay in ciidamaduna ay ku jawaabaan rasaas taa oo dhalisay qasaaraha ugu badan ee ka dhashay dagaalka dadka shacabka ah iyo ciidamada dawladda ku dhaxmaray degmadaasi Hiliwa. waxaana xusid mudan in xilliga dadka shacabka ah rasaasta lagu furiyay ay ku dhawaaqayeen magaca gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyaga oo na dalbanaya cadaalad iyo inuu la xisaabtamo askarta dadka shacabka ah ku leynaya xaafadda Gumbo Coole la yiraahdo ee ku taala degmada Hiliwa ee gobolka Banaadir. lama oga waxa talaabada ay u qaadi doono gudoomiye Shuute maadaama dadka shacabka ay ku dhaqan degmada Hiliwa ay si dadban ugu dacwoodeen waliba iyada oo xabadda ciidamadu ay ku lisayaan xaafadahaasi inkastoo shacabku ay iska caabiyeen oo dhankooda ay dhagxaan wadeen. iyada oo bisha Ramadaan lagu jiro ay dhacdadan dhacday waxaana xusid mudan in mashaqada ka jirta degmada Hiliwa ay kamid tahay waxyaabo muddooyinkii dambe laga nastay hase ahaatee jiray magaalada Muqdisho oo ahaa dhul boobka. waxa la isku hayo ayaana ah ciidamada oo doonaya inay shacabka barakiciyaan oo xaafadaha ay degan yihiin ay ka kiciyaan iyaga oo ku marmarsiyoonaya in dhul dawlad uu yahay shacabka oo markaasi la soo taagan cadeemo muujinaya in dhul dawlad uu ahayn ay ku hor yimaadeen isla markaana dhulkaas uu yahay mid ay sharci ahaan u degan yihiin sida ay sheegeen. marka halkaas ay joogto dawladda waxa laga rabay inay shacabka u turto isla markaana madaxda sare ay soo farageliyaan muranka ka taagan si markaasi xaqa loo cadeeyo. balse taasi ma dhicin oo rasaas nool ayaa dadka shacabka ah loo adeegsaday taas oo keentay in qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho. inta la xaqiijiyay hadda waxa warar ku helnay dhimashada 4 ruux iyo soo kale 10 kale oo dhaawac ah.